goobtan aan hadda ku sugannahay waxaa la yidhaahdaa tuulada Gida. Waxa ay ka tirsan tahay oo hoos tagta degmada Qabri Baya. Maanta halkan waxaa laga dhagax dhigay ceel biyood iyadoo lagu jira xilli oomana oo ay abaarta deegaanka Soomaalidu ku sii fidayso. waxaana ceelkani dhagax dhigay wasiirka biyaha Xasan Maxamed Xuseen. sidoo kale iyaguna goobtan waxaa shacabkii ku sugnaa kula hadlay guddoomiyaha Qabri Baya iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Faafan. ugu dambeyntii markii halkaasi la dhagax dhigayna waxaa sidoo kale hadal ka soo jeediyey wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. waxaana ka mid ahaa hadalladoodii: maanta waxaan bilownay qodaalka ceelka qabalaha Gila ama santarka Gila ee degmada Qabri Baya. ceelkani wuxuu ka mid yahay ceelal dhowr ah oo packages ku ah oo mashruuca GCF la yidhaahdo ama Green Climate Fund la yidhaahdo, aan fundigiisa ama miisaaniyadiisa ka helay. ceelkani waxaa ceel kulli la qodi doona haddii la yidhaahdo qorshaysan in la qodo 400 oo mitir, miisaaniyadda ku baxaysaana ay tahay 12,300,000 inay ku baxdo aan qiyaasayna ama heshiis kuba yahay. ceelkan waxaa qaadatay shirkadda la yidhaahdo Atlas ee Turkiga. ceelal 6 ay qodaysa ayuu ka mid yahay ceelkani. waxaa kaloo aan qorsheynay in lagu qodo ugu badnaan muddo bil ah in lagu gaadho oo lagu dhammaystiro ayaan rajaynaynaa. ceelkan waxaan ka qodaynaa waa meel aad u oomana ah oo biyuhu aad uga fog yihiin. xilliganna kulley dadyo fara badan iyo eriyada ku soo qaxeen oo gobollo kale ay ka yimaadeen. dadkii meesha deganaana ay yihiin dad aad ugu baahan oo markii horeba meel oomana ay ahayd. saa darteed waxay ahaa wuxuu mashruucan yimid xilliga ku habboonaa ayuu yimid in lagaga jawaabo abaaraha. waxaan leenahay maanta santarka ree Gila aad bay ay ugu nasan doonaan. ilaahay hadduu biyo inaga siiyo, waanan rajaynaynaa ilaahay baynu ka baryaynaa inuu biyo ka helo. waxaanan rajaynaynaa shacabka ree Gila iyo inta ku xeeraniba inay ka faa'iidaysan doonto. haddana ay la shaqayn doonaan qandaraaslaha hadda qodaya ee shirkadan Turkiga iyo dowladda kale ee ka shaqaynaysa oo maamulka degmada iyo gobolka iyo maamulka santarkuba ay ka mid yihiin iyo shacabkuba intay garbaha isqabsadaan in ceelkaas sidii looga gungaari lahaa ee guushiisa loo gaari lahaa laga wada shaqayn doono. mustaqbalka haddii la yidhaahdana kulley waxay noqon doontaa wixii kolba lagu sii dari karay adeega in lagu sii daro. hadda laakiin in maadaama emergency case hadda face la marayo ama heerkii hore ee ka jawaabidda abaaraha la marayo iyo dhibaatada in biyahani ay degdeg dadku u isticmaalaan aanu ka shaqayn doono haddii la yidhaahdo, markaa la qodana la qalabayn doono. taasaan markaa insha allah rajaynaynaa. runtii maanta halkan waxa weynaan joognaa waa xaweyan centerka Gilo ee ka mid a waxa weyaan degmada Qabri Baya. runtii waxaan marka hore aad ugu mahadcelinayaa dadaalka ballaadhan oo wado xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida. runtii waxa weeyaan socdaalo runtii xaaladda dhabta ah ee ka jirta ee deegaanka si guud ugu maraya in maanta waxa weeyaan centerka Gila oo waxa weeyaan muxuu ahaa dhanka hadday noqoto biyo yaraanta iyo biyo la'aanta waxa weeyaan muxuu ahaa centerada ugu baahi badan ka mid ah dhanka biyaha maanta noogu yimid. runtii 2 toddobaad ka hor waxa weeyaan muxuu ahaa wuxuu soo dhagax dhigay wasiirku waxa weeyaan ceelka Maragajo oo ah 3 ceel ama waxa weeyaan ceelashan waxa weeyaan muxuu ahaa mashruucan GCF ama CRG la yidhaahdo uu fulinayo waa xafiiska biyaha soo maraya in maanta ceelkii 2aad waxa weeyaan muxuu ahaa la bilaabo halkan oo wasiirka iyo tiimkiisa sidoo kale guddoomiyaha gobolka wasiir ku-xigeenka aad baan ugu mahadcelinayaa marka hore runtii in maanta waxa weeyaan muxuu ahaa la dhagax dhigo muxuu ahaa mandharkan Juuqbari waa waxa weeyaan meelaha ugu oman iyadoo si guudba baahidu guud ahaan degmada ka jirto. haddana laakiin waxaan aad u mahadcelinayaa waxa weeyaan muxuu ahaa ceelashan waxa weeyaan muxuu ahaa runtu guud ceelashan hadda waxa weeyaan ceelkii Maragajo iyo kan oo Juuqbariya iyo kan kaloo isna waxa weeyaan Goljoono isna waxaan la dhagax dhigi doono in waxa weeyaan si degdeg ah weliba emergency loo bilaabayo. aad iyo aad baan ugu xunlayaa xafiiska biyaha deegaanka runtii waana anaan soo bogaadinayna runtii. waxaan runtii aad ugu faraxsanahay maanta inaan u joogno dhagax dhigga ceelka maanta loo dhagax dhigayo qabalahan Gilo oo ah runtii goob oomana ah oo haba yaraatay wax biyihii ayna maaragtay aaggan uga dhoweyn biyaha ugu dhow ee hadda ay cabayeen ahaa kuwa dhurwaal laga soo jiidayo. waxaana rajaynayaa in ceelkan riiga marka hore allah subxaanahu wa tacaala uu biyo inaga siiyo
وأنا رنتي باهيوين أو شعبك أي بيها وقبين بي كجبه حضانا مشروع عن CGF أو مشروع لابد دقمه وقبل كفافنا كهول قلا دقمه ذا قبر بيح صدح عيل وكقضية يوم مارك تبع حوين كمدي هاي عيل كاني سيدو كلا دقمه ذا هروريس ويدا نام صدح عيل ومشروع عنينو كقضية وقرش سنتهاي لابد لابينا كي مراجعة شو كنا كي لابد لبر اسكو وقت اسكو هالمراي كوتيران هو كلا نمرك أي كون دميان بي إن شاء الله قلي دونان ودم باي وحان آد رنتي وقوم هاد علينا يا وزير كحفز كبيها يتيم كيسة يجدهم بحكومة ده ذلك لقى وضدنا عبيها وحل أذق أو أبار بعسن أي ديجان ككتشرتو قاران حفز كويسكح القامي إنه على العصب قضاء كويس يجرينا وضيع ترى ده لذا ويوضعنا وانبوجادينا وحنا رجينا إن ده لذا سلوك جولستو أو علك الكوكي هاي مارك تروح وين إن بيو ضدك يدوي دبي عبان لجهل مركات بنو سودوين إن وحنا مستفدق وركل أنت أفكس ومالك الزيبية مجال ذا قبر بياح قال عن تورا ذا تلا